السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو هذا أصحاب تقاليها أتبنيني السلام عيا ولا شيء نذي في قرن. سودو هذا ده ذا رأيي لجوجتنا سودو هذا ذي وعسو تاني سودو لايك تي شير كي سبسكرايب كان هلا إلاوين هل كان وحنا كسودو هنا يا قال لي رضا الديار كا إيه استأكتي إنه يدل كولا دفاعا إن سبورت كريان مدحوينه هذا إن ماركتي سورس صدي لبحي تيم فرماجو أتبن سودو هنا يا aad baan soo dhaweynayaa aniga meel kasta oo dhalinyaro ku jirto wax kasta oo dhalinyaradu ay diyaar la tahay meel kasta oo aan dhalinyaradu ay ku qanacsan tahay baa anaga ku qanacsanahay aad baan inii soo dhaweynayaa dalkana idinkaa leh idinkaa la rabaa wixii aad dantiina ka aragtaan ama meeshii aad u malaysaan inaad idinku dan inii ku jirto inaad support garaysaan inaad idinku xisaabtantaan aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad xisaabtantaan inaad garataan dhalinyaro ahaan idinka maxaa inii dan dhalinyaro ahaan idinka yaa wax inay wada dhalinyaro ahaan idinka yiyaad arrin dantiina ka aragtaan aad iyo aad baan soo dhaweynayaa dhalinyarada diyaarka ah ee ka arka dowladdanu inay dowlad dhalinyaro tahay dowladdanu inay tahay dowlad dhalinyarada muhiimad u ah dhalinyarada wax badan u tartay dalkan waxa muhiimka iska leh oo noloshiisana inuu ku noolaado ay tahay loona diidan yahay waa dhalinyaro marka dhalinyaro aad baan ugu farxay markaan arkay dhalinyaro gabdhihii wiilal bale oo arkay in iyaga maanta jaaniska ay haystaan wax way qaldan karaan laakiin iyagu arkay inay maanta jaaniska haystaan aad baan u soo dhaweynayaa waana ku guubaabinayaa waxaana leeyahay meel kastoo joogtaan isku xirma wax idinku tashada gruubyada iyo meelaha aad leedihiin tifican u dhiskaas gareeya idinku meesha dantiinu ku jirto iyo meesha aad u aragtaan inaad idinka maanta aad guul ku gaaraysaan ama aada hore ugu soconaysaan ku dhaqaaqa aadna waan inii soo dhaweynayaa waana ka mid ahay waana ku jiraa meel kastoo dhalinyaro ku jirto wax kastoo tala ah iyo wax kastoo wacyigelina iyo wax kasto oo la wadana diyaar baan inii la ahaa insha allahu tacaala dhalinyaro xisaabtan xaggee adiga dan kuugu jirtaa adiga yaa 30 sano dantaada ka hadlay adiga yaa 30 sano aad ka aragtay wax yar oo narura ah adiga yaa dalkaagi maanta ku tusay inaad dalkaaga ilaashan karto adiga yaa taariibta kaa joojiyey adiga yaa xabsiyadi kaa soo daayey adiga yaa wax ku taray ha fiirinin nin geebkiisa iyo ilmihiisa kaliya u danaynaya maanta adiga jaanisku ku ag yaalla maanta adiga iska leh waa maalintaadii haddaad ka faa'iidaysatana alxamdulilah haddaad ka faa'iidaysana rabbilcaalamiin marka waxaan leeyahay dhalinyaro midnimo aad baan u jeclahay dhalinyarada dhalinyarada gruubyada ku jirta dhalinyarada gruubka leh dhalinyarada tashata dhalinyarada isku xiran dhalinyaradu cod inaad yeelataan way waa inaad idinku urur la timaadaan waa inaad yeelataan kala dameyn waa inaad yeelataan qof in haga idinku aada wax la timaadaan qof aada sabood garayn kartaan adduunka maanta idinka ugu sarreeya dhalinyarada ugu fara badan idinkii haddaad urur samaysataan ama xooggiina meel isugu geysaan dhalinyaro oo idinku ka fiyoobataan qabiilka oo idinku ka fiyoobataan in layna adeegsado oo idinku fiyoobataan in layna qarxiyo waxwey waad guuleysanaysiin meesha aad taageertaan baana guuleysanaysaa aad baan soo dhaweynayaa aad bayna ii farxad gelisay markaan arkay marka idinku la imaado yurur isugu geeyo xooggiina meel alla meeshaad danta ka aragtaan wax alla wixii muhiim inii noqda ku dhaqaaqa in leeyahay waana hooyo nadiifa qaran waa inii soo dhaweynayaa aad baana inii ku mahadsanahay waana inii ka tirsanahay meeshaad martaan waan marayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu barnaamijkana sheer garaya nadiif qaranna ku xiraada youtubekeeda falowgareya ee whatsappka ku xiraada meel walba idinkuna gruubkiinana waan ku jiraa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu